afariyo tobnaadiyo dayo hooftiimiyo sida oogta waa beri dugsigani faaye ka kormaray iskuullada bulshayahay ma aragte aasaaska barashada axaadiiska nebigiyo aayaadka eebiyo afafkiyo maadiga inta lagu aflaxaye aadmigu ku horumaray halkay ku idishe sidii la xareedo loo wada arooro aadmigu jeclaystiyo imluqay ma aragte dadku kale ayaa rool amba kale aqoon badan intii lagu ilaashay iskuulkani cajiibka ah ka aflaxayayaan hore siday aynigoodiyo asaagoodu dhaafeen dhinarkaaba waa u marag awalkaba waxbarashaa waxaa lagu abqaalaa edaabtiyo dhaqankee imluqay milaysiyo iftiin weeye nuuro ambaqaa tacliimeed inta lagu majeertu idil ugu horeeyaa iba furaha maankiyo waa goob aqooneed waa ardaaga hanashada inta lagu adeegtee cilmi lagu adeegsado waana ubaxbaxaaye adiguna hamoogan.